كلسن تي في وعدك شعبك قدومي كحيانك الدقمة هل جامع عمر ايا سي رسميا هو شاعيين واسكا عسلي حلكي وكهي الدقمة سي ساقار مها سي كهلايا وحا هذا الذي سي كمدها وحا الله يمقع ايشان يتوكي بشي افراد لبكل يساقالكي وحا انقو عاصدي انو قومير كيغا يمان كيغا باقبا حلكي انو هي الدقمة هلول قاران كتمورية سوالان انان اسكا عسلي وحاويان waxaanu maraynaa saddex madaxweyne waxaanu asalugnay wax qabadkii degmada degmadaas oo aan kab lahayn een shaqaale lahayn sida degmooyinka lamidka aan ahayn oo aanu ku caananayno siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo aanu qabno inay daba dhac ku sameeyeen ambalaas caafimaadkeedu male iskuulkeedu waa kii siyaad barre een markaanu waxaan go'aansaday marka la tashaday wax garad fara badan marka la tashaday dhalinyaro fara badan marka la tashaday een haween fara badan waxaan go'aansaday inaan iska casilo taariikhda maanta waxaan iska casilayaa de waxa laala waxaan iska nahay maamul waraabataaga oo aan tayahay baanay saasan iska casilayaa kulli hamranna mayno waxaan ka hayaa gudoomiyeyda qosha maantii dhawaad laga bedelay wuxuu yiri waxaan ahay gudoomiye aan hamranayn oo raba xaqa uu leeyahay markaan waxaan leeyahay kaasoo kalaanahay waanu la iscadayn doonaa waxa uu nahay dhanka kale bulshada ku dhaqan degmada hulul ayaa iyaguna sheegay inay ku taageersan yihiin inuu xilkaasi iska casilo waxa hadalladoodii ka mid ahaa deegaanka waxa laala wax laga qabtaa ma jiraan annana waxaanu nahay shacabkiisi iyo waxaanu la mid baanu nahay waa sidaa weeye deegaanka wax loo qabtaa ma jiraan adigoo ahay cabdiragga ku jaaway magaalada hulul waxaan hambalyeynayaa gudoomiyaha ku-xigeenka iyaga iska casilay cadaalad xumada ku dhacday beesha iyo waddanka ku dhacday iska casilay baan ku raacsanahay sidaa uu sheegay waxqabadka uu ka dhawaajiyey wax waxqabada meeshaa looma yaqaano waa meel noqotay sifirwool wax allaala wax loo qabtana ma jiraan ambalaas male dadkaygu iyo dumarkaygu iyo caruurahay waxay ku dhintaan gudanka xabad ambalaasa male xabad ambalaasa wuxuu ka dhiidhiyey gudoomiyuhu waxaa ka mid a waxyaalahaasaa ka mid a aad iyo aad uga dhiidhiyey waa degaan siyaasiyiintiisu ay la hadheen sida 4-iyo-10 sanood bay degmadaasu dhiseen lagu magacaabay waxaa magacaabay riyaale waa gebigooduba xaaladooduba waa sos waa qarbiid taana waxaa la hadhay baan ugu arkaa wasiirka deegaankan loo tirinaya ee inxaashi iyo siyaasiyiinteedii ayaa la hadhay arrinkaana magaaladu way wada qabtaa iyo deegaanku waayo waxaa yaalla meesha dib u dhac iyo waxqabad la'aan baa yaalla waxqabad la'aanta markay dhacdayna isbeddel baa la doonayaa magaaladu waxaa doonaysaa isbeddel taal carab kalsan tv hargeysa